ay waxaan go'aansaday in shir dib u heshiisiin dhab ah loo qabto heer konfur galbeed. dib u heshiisiinta koonfur galbeed xalinta kala aragtida wanaagsan maamulka iyo siyaasiinta ka aragtida duwan midnimada iyo horumarka reer koonfur galbeed iyo in si wadajir ah loogu diyaar garoobo wajiga labaad ee dagaalka ciribtirka kooxaha qawaarigta oo dhawaan ka bilaaban doona deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed. gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe ayaa 9kii bishan January waxa uu soo gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda kumelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Socdaalkiisa waxa uu daarnaa ka dhawaynta baaqiisii dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, isagoo ihtimaam ka koowaad siiyey xalinta shaqaaqadii ka dhacday magaalada Baydhabo dhammaadkii sanadkii tagay 2022. Kulankiisii ugu horeeyey, gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxa uu ka bilaabay hay'adaha amniga, isagoo ahmiyad gaar ah siiyey muhiimadda ay leedahay nabadda iyo xasiloonida deegaanka. Waxa uu kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ciidanka nabad-dalaalinta midowga Afrika ee Soomaaliya ADMIS qaybtooda saddexaad iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa inta uu ku sugnaa magaalada Baydhabo waxa uu qabsoomay in la isku soo dhoweeyo maamulka iyo siyaasiinta ka aragtida duwan, isagoo kaashanaya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka, iyagoo si nabadda uga qayb galay shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed oo ay gogoshiisa taalo magaalada Baydhabo, isla markaana uu si rasmi ah u furay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. shirkii dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed waa furan yahay. gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo gudanaya waajibaadkiisa qaran waxa uu kormeeray goobihii shaqaaqooyinka ee ka dhaceen magaalada Baydhabo. waxa uu suurageliyey in ciidamada ay dib xarumahooda ugu laabtaan, kuwaas oo markii hore qaybo ka mid a magaalada isku hor fadhiyey. waxaa la sii daayay maxaabiis u xirnaa shaqaaqooyinkii magaalada Baydhabo ka dhacay, waxaana mid ka mid ah guryihii shaqaaqooyinka ay ka dhaceen dib loogu celiyey gacanta golaha malaaqida deegaanka oo ay u soo wakiisheen malaaq maxamed yacquub deerow oo ah afayeenka golaha malaaqida ee koonfur galbeed. gudoomiyaha golaha shacabka oo kaashanaya golaha malaaqida iyo culimaudiinka waxa uu magacaabay guddi farsamo oo ka kooban odayaal dhaqameed ka soo tala bixiya, islamarkaana baaritaan iyo doras ku sameeya dhacdooyinkii dhacay, iyagoo booqday cisbitaalada iyo goobaha kale ee lagu dabiibayo dadkii ku waxyeeloobay dhacdooyinkii ka dhacay magaalada, gaar ahaan hoygii magaalada Baydhabo uga kiraysnaa wasiirka hore ee maaliyadda dalka mudane Maxamed Aadan Fargeeti. haddaba gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa ku hoolan suuragelinta iyo in dadka reer Koonfur Galbeed ay dib ugu midoobaan siyaasad ahaan midnimo, iyagoo ka duulaya yoolka dowladda dhexe ee ah in dalka dib looga xoreeyo kooxaha qawaarijta ah.